Prelude FLNG waa markabka adduunka ugu weyn ee soo saara gaaska dabiiciga ah, waxaana lagu sheegaa inuu yahay Titanic-ga maanta. Waa kuwan xogo iyo xaqiiqooyin ku saabsan, hana hilmaamin daawade inaad ku soo biirto xiskaal si aad u hesho macluumaadyada aanu soo gudbinno. Titanic, the infamous passenger liner. Markabkan waxaa dhisitaankiisa ka qayb qaatay Samsung Heavy Industry iyo Goja Shipyard iyo South Korea. Waxaana dhererkiisu yahay 488 mitir, si kale hadii aan u dhahnanay waa 1600 feet, halka ballaciisuna yahay 74 mitir ama 243 feet. Waxaana lagu sameeyey in ka badan 260,000 oo tan oo bir ah. Waxaana gundhigiisa la bilaabay Oktoobar 2012, waxaana si sax ah loo bilaabay Diseembar 2013, waxaana la dhammaystiray Juulaay 2017, waxaana ku baxay in ka badan $10 bilyan oo dollar. Markabkan waxaa laga leeyahay waddanka Australia, waxaana leh kambaniga Royal Large Shell. Waxaa loo adeegsadaa gaaska Prelude iyo Concertato oo ku yaalla meel ka baxsan xeebta Australia, una jirta 200 kiilomitir ama 220 mayl. Qaadista iyo soo saaridda gaaska ayaa la bilaabay sanadkii 2017, waxayna leedahay rajo nololeed oo qorshaysan ilaa 25 sano. Prelude iyo Concertato ayaa soo saara 5.3 milyan oo tan oo dareere ah, isla markaana oo mi baxa sanad kasta. Markabkan waxaa loogu talagalay in la saaro 110,000 oo fuusto oo batrool ah maalin kasta, iyadoona Australia ka gudubtay qadar dhoofinta LNG-ga ama liquid natural gas-ka, waxayna dhoofisay 6.8 milyan oo tan, halka qadar dhoofisay 6.2 milyan oo tan. Waxaana loo isticmaalaa 50 milyan oo litar oo biyo ah saacad kasta si loo qaboojiyo LNG-ga ama liquid natural gas-ka. Waxaana jira markab kale oo sii xijinaya markab kan oo mid waliba dhererkiisu yahay 65 mitir iyo 5 mitir oo dhexroor ah. Waxaana ka qayb qaatay markabkan dhismihiisa ilaa 6 injineer, wuxuuna ka dheer yahay taallada Big Ben ee London iyo taallada Xurriyadda ee Mareykanka. Haddii fiidiyowgan waxuuna ka faa'iiday, fadlan nagu soo biir oo fura gambaleelka sidaad uga mid noqoto daawadayaasha daawado barnaamijyada aanu soo gudbinno.